wa arday kamid ah ardayda wax ka barata dugsiyada quraanka kariimka gaar ahaan dugsi quraan oo ku yaala mid kamid ah xirooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha kuwaas oo akhrinaya aayadaha quraanka kariimka dugsiyada lagu barto quraanka kariimka qaar kood ayaa furan xilli dawladda dhexe ay soo saartay amar la xiriira hakinta goobaha waxbarashada muddo kooban si looga hortago qatarta cudurka sida weyn u saameeyay qaybo badan oo kamid ah caalamka ee coronavirus arday kamid ah ardayda dhigata dugsiga quraanka kariimka ayaa ka baxaya casharka maalinlaha ah iyadoo macalinkuna uu ka dhageysanayo a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim innalladhiina sabaqat lahum minnal husna ulaa'ika 'annaa mub'aduuna laa yasma'uuna حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون ظروف أدك أيها كجرة قوبتا وحبر الشدة تاسي أو معنه دي هاي إن قوبتا أي تهاي قوب أي كنو ليهين بركة عيال عروت الدكسيق وحكبرتنا أيهين دبنيال كنو الحردة taasi oo macalinka dugsigu uu ku sheegay in qaab u eeg tabarucaad uu ardayda wax ku baro marka laga eego awoodda waalidiinta dhashay caruurta caruurta tabarucaad ay iskaga dhigtaan wax alla waxay awoodaan dadka waalidiinta caruurta dhashay ma awoodaan inay bil kasta wax iska dhiibaan laakiin waa iska foofaan wax alla waxay markii awooddooda ay tahay iska iskaysiyaan anigana waqtigii aan u horay shaqo ma aado intaan iska fadhiyaa marka laga soo tago daruufaha ka jira dugsiga caruurta ay wax ku bartaan ayaa macalin Ibraahim Muqtar Jelle oo ah macalinka dugsiga oo Shabeel la hadlay waxa uu ka waramayaa sida dugsigu u shaqeynayo xilli ay jirto cabsi la xiriirta xanuunka COVID-19 oo digniino iyo awaamiro la xiriirta ay soo saartay dawladda dhexe ee dalka kulay go'aanadaasi macnaheedu anaga baa iska qaadanay in ma markana qaab ayaan u isticmaalnaa qaabkan isticmaal waxa way inta qabow oo jiro ilmaha 10 siina kadibna waan iska fasaan hadin qabow markuu imaadaan hadin ilmaha 10 aan siina markasa dardad ilaahay aan ka baranay cudurkaas noo imaanin anaga diin aan ku dhex jirnaa cudurkaasi maba arkayniba wixii oo baartii oo shar wato maartii cudurkaasi ibalaayidaasi diintan ilaahay aaga magangelayna inuu ilaahay naga reebo salaad kasta aan tukuna aan ugu duceynaa inta meesh meel al meeshay joon muslimiinta inuu ilaahay ka badbaadiyo cudurkaasi dawladda federaalka ee soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in gabi ahaan baalbaabada la isugu dhifto goobaha waxbarashada iyo yareynta goobaha la isugu yimaado si looga taxadaro faafida xanuunka coronavirus oo saameyn weyn uu ku yeeshay caalamka Soomaaliyana la xaqiijiyay hal kees oo la xiriira cudurkaasi Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho